maanta taariikhdu ku beegan tahay 8 bisha Juun 2020 waxaan mar kale joognaa fagaaraha laanta dhexe ee ilaalinta canshuuraha iyo dhaqaalaha dalka oo ah fagaaraha lagu gubo qaadka iyo muqaadaraadka sharci darrada ee dalka soo gelaya waa mar kale oon maanta u joogno inaanu gubno qaad sharci darro ahaa oo dalka la soo geliyey laanta dhexe laanta ciidanka ilaalada xeebaha ayaa soo qabtay 4 bisha Juun 2020 doon uu saarnaa cayim qaad ah kaas oo ay nooga soo warbixiyeen shacabka soomaaliyeed oo mar walbana la shaqeeya garabna taagan ciidanka booliska soomaaliyeed qaadkaas ayaa doontii keentay waxay ahayd doon kalluumaysi ah oo xoogaa doon weyn ah waxay u soo geli weysay marsada sidaas daraaddeed doomo yaryar ayaa lagu soo xamaalayay oo lagu soo daabulayay qaadkaas doomihii yaryaraa ayaa maleeshiya aagga ka agdhoweyd ayay qaadkii dhaceen markii qaadkii dhaceen ayaa waxaa ka dhashay in qaadkii oo la dhacayaan ka warbixinay ciidanka ilaalada xeebaha ee ciidanka booliska soomaaliyeed oo markii ka warhayay islamarkaana heegan ku 24 saac xeebaha si loo ilaaliyo badqabka muwaadiniinta soomaaliyeed ee xeebaha ku harqanaya ayaa ka war helay qaadkaas waa lagu baxay sidaas daraaddeed ayaa waxaa ka dhalatay meeshii qoladii qaadkii dhacaysay iyo ciidankiiba tacshiiris dhaafsaday si xoog ah ayaa qaadkii looga dhiciyey ciidanka ayaa gacanta ku soo dhigay qaad cadadiisu ay gaarayso 6 jawaan waxaanu horgeynay maxkamadda awoodda u lahayd maxkamadda gobolka banaadir iyo xafiiska xeer ilaalinta go-aan garsoor ayaa ka soo baxay oo qaadkaas lagu amray in la gubo maadaama uu yahay muqaadaraadka in dhowaaladba lala dagaalamayay maantay ayaa ilaahay fadligiisa wuxuu noo saamaxay ama noo ogolaaday inaan maantay barxaddan ku gubno waxaan mar kale uga digaa ummadda soomaaliyeed in naftooda iyo maalkooda ay ka ilaashadaan waxyaabaha noocaan oo kaleeto ah oo ciidanku har iyo habeen ay u taagan yihiin ciribtirkooda dadka hantooda iska geliya waa uga digaynaa inay iska daayaan oy ka joogsadaan oy ka waantoobaan iyagaaba hadda khasaare isugu filan hadda kadib ciddii lagu qabto waxaa la horgeyn doonaa maxkamadaha awoodda u leh si ay u maraan cadaaladda iyo sharcigu wuxuu ka qabo waa mahadsantihiin wabillahi towfiiq assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu